maxkamadda gobolka Sanaag ayaa maanta xukun ka soo saartay gaari lagu qabtay shixnad maandooriya khamriga siday iyo shakhsiyaadkii lagu eedeeyay oo iyagu maqanayaala intaba waxana xukunka maxkamaddu ka soo saartay maandooriyaha ugu horeynba saxaafadda u akhriyay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq Faarax Cawad maxkamaddu markay aragtay ee dhalidiga ku ah eedeysanayaasha Cali Xaliif Dube Bashiir Faarax Cali Shire Jaamac Cali iyo Mustafa Cabdi Xasan kuwaasoo xafiiska xeeradaalka ku soo eedeeyey inay ku xadgudbeen qodobka afraad ee xeer lambar 21 ee soo baxay 2002 ee xeerka oo ah xeerka mukhaadaraadka. Markii aragtay markhaatiyaasha ay xafiiska xeeradaalka hor keentay maxkamadda horteeda, kuwaasoo si buuxda u caddeeyey in eedeysanayaashaasoo maqnaa ahay. Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaashu ahaayeen kuwii siday khamrigaas 268 dolo kuna siday gaariga 36-89 oo sayraf ah. Saas daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 3 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaax ah. Intaasi kadibna meel fagaare ayaa in ka badan 250 dhalo maandooriya khamriga lagu burburiyey. Waxa iyaguna kelmado kooban goobtii khamrigaasi lagu burburiyey ka yidhi gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle iyo xubno ka tirsan ciidanka booliiska gobolka Sanaag. Waxaa horteena yaalla khamri ay soo qabteen ciidanka booliiska oo tiradiisu dhan tahay 267 quraaradood. kaasoo laga soo qabtay meesha la yiraahdo cag iyo dabardarool 3/3/2018. Fariyaha qeybta iyo ciidan uu watay ayaa arrintaas soo qabtay. Maxkamaddu waxay haddeer xukuntay in la burburiyo khamriga eedeysanayaashii lagu soo qabtay oo baxsadayna. Maxkamaddu markii ay xukuntay dabeer, waxaan go'aan anaguna qaadanay inaan daba galno meel kasta ay joogaan iyo waqti kastoo suurtagal noqoto in la soo helo. Arrintaa waa ku daba jirnaa, waana horkeenayna. Runtii waa faqaran oo ina soo wajahday. Aad iyo aad in xoog la isaga saaro qof kasta oo reer Soomaaliland oo booliska loo soo sheegay ayaa loo baahan yahay. Maantana maxkamadda gobolku way xukuntay khamrigan in la gubo, waxay kaloo xukuntay gaadhiga wixii sharcigu ka ogolaa, waxay xukuntay eedeysanayaashii khamrigan sitay oo imika fakad ku maqan, iyaguna ku maatay xukunkay soo saareen. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergabo.